أبوان داهر قرن أو كمد أه أبوان ذا كسو جيده ديغان ذا دولة قبلات كهير شبالي أيا وحا وكهاد لي داقال بيالي دي ذا كسو ذا ديغان ذا قبل كهيران وحانا وشاقي أبوانكو إن داقال كاسي أي قيب كيهين إذا ما ذا دولة قبلات كهير شبالي وربحين تاسي وحا سيفا فاهين يا عبد الرحمن حسين عمر وداني أبوان داهر قرن أو كمدة أبوان داهر شبالة أيوه حاو باق ودري مليشيات كود الدقالما يه ديگانو كترسن قبل كهيران يدون لشيغي ديگانا داس إنه هستغان ديكمدة متوان قبل كهيران أبوان كا ياسيدو كالوحا أو كهد لي قسارها كده شاي دقالكا وحا أو نتل مامي إن لح روح وداوع كسو غاري دقال مال مدي شلي كده عي ديگان هستغا ديكمدة متوان وحا أو نسيدو كالشيغي دقالكا سينا يقيب كيهين مسؤولين كترسن مامو كهير شبالة غار أهان مسؤولين تا قبل كهيران لانكا كالي أبوان داهر قرن أيام مدحوينا هير شبالة waxaa uu ka dalbaday in si cadaalad ah uu shaqeeyo shacabka oo matalo erer Hirshabeelle bilaabaya baaq aan ku jeedinayo beelaha halka ku dagaalamaya oo walaalaha waxaan leeyahay beelaha halka ku dagaalamaya dad islaam ah oo ahl ah oo wala dhashay oo ilaa iyo jiritaankoodi halkaas soo wada degana ilaa iyo qiyaama qiyaamahana wada deganaan doona ayaa tiina isku aqraya adduun seegimina ayaan leeyahay joojiya dagaalka walaalayaalow dagaal wiil baa ku dhinta maahee wiil kuma dhasho meesha waad garanaysaan ilaa iyo intaad meesha way joogteen baad ku soo dagaalamayseen rag baad kullaysaan raggaasi markuu le-do oo lagu hanti beero oo lagu rag beero yaad haddana bil ayaan uun yaa haddana xoogaa adugu waa lahelaa neecaw nabaday haddana halkii baad ka bilowdaa waxaan leeyahay dadka walaalaha ee xilligaa jooga abaartaa lagu jiro dhibaatada dalka maanta ka jirta xilligaasoo muqaadka ah war haysku aaqra iyo adduun seeganin ee dad islaam ah haddaad tihiin joojiya xabadda iyo dhibaatada halkaasi ka soo cusboonaanaysa dadka intaas ayaa baaq ugu jeedinaya walaalayaalo xabaddaa joojiya intii wax garanaysa intii islaam intii caqli iyo damiir leh waxaan doonayaa waxaan ka codsanayaa ee deegaanka ka soo jeeda ama inta xumaanta u dhibtaba inay arrintaasi u gurmadaan dagaalkaasi hadduu bilowdo waa dagaal dhib badan waa rafaad badan yaa waan ogsoonahay waxaan rabnaa in laga hortago inta aan meeshaasi dhibaatadaasi sii ballaaro taa intaas ayaan leeyahay dadka islaamka wax garanaya su-aashaadii markaan u soo laabto walaale dagaal ayaa waayahanba ma taqaanaayey wuxuu maalsiyoonka shalayaha wuxuu ka bilowday soona hoos taga mataqaana adigu u dhexeeya deegaanka maxaas iyo mataban areyadaas deegaankaasi ku kala fogmadaan in ay tahay anigu meesha ma teginin laakiin tilmaan ayaan ka haysaa baanyaali ayaa la yidhaahdaa meesha sida la ii sheegay halkaasala dagaal ayaa ka bilowday dhanka kale abwaan daahir qaran ayaa madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu ka dalbaday in si cadaalada uu shaqeeyo shacabka uu matalo ereer Hirshabeelle مدحوينها مع مقابلات هير شبالة على عبد الله مسؤول يوهن ويناي بقى حي هنقن شمبرتي دبك قعبي ابولك هو يدد كل شيء شمبرتي دبك قعبي ابولك هو يدد كل شيء هنقن بان لان حي مسؤول يوهن ويناي بقى حي sidii ummadani kuugu han weyneed xilkeeda u kasbo haddii aadan u kasba karina xilka u dhig ummadan leenahay waan ku celcelinaynaa waan leenahay laba saddex sanaan u fadhinaa xilka ma doonayno laakiin inay badbaado ummadani ayaan u fadhinaa xilku ma haysano haddana ka dooni mayno laakiin waxaan rabnaa ummadani inay badbaado masiirkeedu gobolladan dhigtaa war walaal war ummadda ama horay u kala wa nabadeeda ka shaqee deegaankeeda madaxweyne ka shaqee haddana ka shaqeynina ilaahay baan kugu dhaafiya ummadda loo xilka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inta san leh gobolka hiiraan ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxaa ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya qaar ka mid ah beelaha dega gobolkaasi iyadoona la sheegay intaas ay sababtay in madaxweynaha Hirshabeelle isbeddel uu ku sameeyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka hiiraan cabdiraxmaan xuseen cumar wadani tv ga afrika cable johar